كدب كلامه أسبوعي ذي اللي صدر في مجلة دوسمرية بعاصمة دجل مدوغة السعودية وضياش شرق كلب بيلود أردوان ملشيات كسوق لشيدة أي كود قلمين دجان كقلة قلة قبل كجل جدود أي واحد على جسوس صار ورمرتيد مانتا كلامه ده أي أنت أي سعودين وحلو جهل لي دم السير كشقاق ذي كده على قلن قلة وحنا جرودين كها مسؤولين وهجامين أيو دوق عاصمة دجل مدوغة دوسمرية مع عبد الرحمن علي محمد جيد قرو وحجرت كسوق لشيدة ملشيات كشقاق ذوي دحمرتي ayaa ku heshiiyay qodobada dhowra waxaana kala saxiideen heshiis nabadeed waxaana qodobadaasi warbaahinta u akhriyay afayeenka maamulka caasimada ahna madaxa warbaahinta Bashiir Maxamed Salaad qodobka ugu horeeya wuxuu yahay labada dhinac ama labada beelood waxay isla qabteen oo isla garteen in ay wada qabtaan gudi ka kooban 12 xubnood oo ka shaqeeya hirgelinta heshiiska halkan galabta ay ku wada saxiideen qodobka labaad waxaa la mamnuucay milishiya beeleed meel ku abaabulan iyo qaadashada hubka sharci la'aanta ah saddex waxaa kale oo la isla ogolaaday in qofkii ama kooxdii geysatay fal dambiyeed ay u xil saaran yihiin qabashadiisa hay'adaha cadaaladda iyo fulinta ee dowlad goboleedka galmudug oo kaashanaysa dowladda federaalka afar in si nabad ah loogu wada noolaado daaqa iyo ceelasha lana ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida deegaankaas shan in la dhowro loona hoggaansamo go'aamada iyo amarada dowlad goboleedka galmudug wixii intaas ka baxsan deegaankaasi ka soo laabta waxaa iskala waajibaadka iyo qaadashada mas'uuliyaddan hay'adaha amniga laga bilaabo saacadan waxaan rajaynaynaa dadka waxgaradka ah ee deegaanka jooga haday yihiin kuwii meeshii lagu dagaalamay jooga iyo kuwa ka agdhowa in ay amradan sidooda u fuliyaan kuna camal falaan ciddii marka dhibaato intaas ka badan ama dhibaato kale samaysa waxaan ka maamul ahaan cadaynaynaa in hay'adaha amnigu xilligan wixii laga bilaababa ay fasax u qabaan inay qofkaasi la macaamilaan sharcigan ay horkeenaan wabillaahi tawfiiq qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka heshiiska kala saxiiday ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay kala saxiideen heshiis nabadeed aysanna u dulqaadan doonin in mar dambe uu dhiig ku daato deegaanka qalqalle ee gobolka Galgaduud ka kooban 100 halaad oo hor dhicidoodan uu yahay maxuu ahaa rafisooyinkeedii eedaheedii iyo walaalnimadeedii xambaarsan si buuxdana hore dhac waan isku fahamnay wax cayiman oo la yaqaan document resilana waan xareynaa iyadana oo waqtigeeda insha Allah ay ku saxaro doonaan waxaan rajaynaynaa wixii dambe oo meesha shaqaaqa ku soo celiya ama aan u aragnay in dhibaato ay ka wadaan waxaan si buuxda aan ugu fasaxaynaa abniga iyo dadka ay sida tooska u qusayso inay wax ka qabtaan iyo duur socdaan aan u baahnayn waxaan hadda aan diin iyo darajo kale midna lagu difaacayno dhamaan ka soo horjeednaa waxaan leenahay oon ugu baaqaynaa saacadaas haddaad wada joogtiina kala taga haddaad qoray banaanka joogtiina xareysta ciidanku wuxuu amran yahay inuu ina soo dhex aado digniinta aan bixinaynaa waxay taa saacadaas wixii ka dambeeya adinka unba inay taala wixii aad kala kulantiin annaguna waxaan caddaynaynaa meeshaas heshiis hore dhaca oo aad iyo aad u macaan inaan ka gaarnay qolo kasta oo ka shaqeeyda amnigaas iyo muxuu ahaa isfahamka baxdana waxaan leenahay khayr badan oo jaziila allah siiyo qolada shilin ku bixiday juhdi ku bixiday waqti ku bixiday cod ku bixiday waxaan leenahay ilaahay uu amaal gudo qolada si kale u sanbariixaydana waxaan leenahay ilaahay ha u toobad keenaan inaan wada daaqno wada deegaamaysano wada degno wixii ka dambeeyana aan u baxno annagoo dowladda la kaashanayna beenada laga sameynayo iyo baraagaha laga qodahayo waxaan rabnaa daaqsintu waa mubaax nin maqlow arag nin walba maqal taaxinta waxaan ku heshiinay in dadku wada dego oo labada beelood aysan kala qoqobnaan oo labadooda dad isla socdaan oo abti iyo awowe iyo adeer waxay yihiin ay isugu noqdaan waxaan diidnay maleeshiya beeleedyada meelaha ku kala qoqoban oo qoryaha la dhooban waxaan leenahay xareysta qoryihiina soo dhawaada ilaahay darti ku soo dhawaada nabad ku soo dhawaada wixii aad biiseen ka samafala walaalihiin u raali geliye haddii aan la yiraahdo ninkii diida intaas oo diida waxaan ka kaashanaynaa dawladda iyo ilaahay amarkiisa dawladduna waxay ballan qaaday inay raadinayso soona qabanayso
annaguna aan leenahay wakaa hebel meeshaa galay haddii uu waxbiiyo ninkii aan waxbiin oo dadkiisa ka mid ah oo muslimiintiisa la daaqahayana allah ku dhowra meeshuu joogo waxaan leenahay dhib iyo shaqaaqa danba looma baahna dadkaa waa wada dhashay waa laba wada dhalatay waa maxamed madarka is iyo saleebaan madarka is in laga dhex abuuro fatan iyo dhibaatana wax loo baahan yaha maa weligoodna dhul ma kala yeelan haddana ma kala leh laakiin waxaan u baahannahay siday ahaan jireen inay noqdaan waxaa soo galay dadka ugu dambeyntii ayaa waxaa madasha ka hadlay duqa caasimada galmudug ee dhuusmareeb macalin cabdiraxmaan cali maxamed geedo qorow waxa uuna u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay heshiiska nabadeed ay gaareen beelihii dhowaan shaqaaqadu dhex martay isagoona beelahaasi ku booriyey inay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaankaasi meelo badan soo martay xananbuuro mar looga hadlay mar qalaanqalla-aan tagnay laakiin waqtiga ugu badan hoolkan midnimo hawshu ay ka socotay halkan waxaan uga mahad celinayaa milkiilayaalka hoolkan midnimo runtii oo arrintan u dhabar adeegay day tahay martigelin day tahay gaadiid hadday tahay marba wixii maaragtay annaga maamul ahaan aan uga baahanno inay nala kabaan runtii nala kabaay waxaan kaloo rabaa inaan bogaadiyo odayaasha dhaqanka oo hawshan u dhabar adeegay oo mar walba oo xaaladdu meer aan cakilan ay gasho aan marna kala tegin ayagoo runtii walaalnimada ku hilbadiriraayey ayagoo mas-uuliyadda saaran ka run sheegaayey ayagoo og dadkaanu say iskula dhasheen iyo sida ay isku yihiin iyo inta ay wada degan yihiin iyo dhaqan ahaan siday ahaa jireen untiiba halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo dhibaatadii meeshaas ka dhacday waxaa jiray dhimasho waxaa jiray dhaawac dhimashadii waa laysla yaqaanay intay ahayd waxna waa la kala muddaystay aakhirkeedu uu yahay saddex bilood waxna waa la kala qaatay wixii dhaawac ahay waxna waa la xaraariyey wixii sii daraa wixii kalena waxaad laga ballamay insha allaahu in la sino dhiiggooda oo la iskaga yimaado runtii waa bogaadinaynaa sidii maaragtay arrintaas loogu hilbadiriray loo soo dhoweeyey loo agaasimay nabaddu hadday weydo sad si ay weydaan liyo samar ama sugnaashaha amniga cid ilaalisa nabadu jiri mayso nabadu marka hore waxay u baahan tahay in la sabro haddii qofkii dhibka ku dhacay uu samri diido oo yidhaa intii aniga la ii geystay inaan geysto ama in ka badan maahana ma jiraysta nabadu nabad la heli maayo nabad waxay u baahan tahay marka hore in la sabro qofka dhibaatadu ku dhacday xanuunka badan laga dhintay laga dhaawacmay waxaa loo baahan yahay inuu sabro oo sabarkaas xaraarka uu qaato si maaragta ilaahayna agtiisa uu ajar weyn uga helo ummaduna ay u kala nabad gasho madaxda ugu sarreysa maamulka galmudug ayaa waxa ay dadaallo badan ku baxsheen sidii loo dhammayn lahaa shaqaaqadii ka dhacday deegaanka qalanqalle ee gobolka galguduud kaasi oo ay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac cabdifataax yuusuf maxamuud s b c dhuusamareeb